aan ka warbixiyo horta waxay noogu dhacay dhaxan waalan bay noogu dhacday marka xooluhuna ma taqaana marka dhaxantu ay jirto way u jilicsan xanuunada marka xanuunkan la leeyahay arii u hayaa meel uu ka soo galay wadanka war uma hayno laakiin dee qolo shirkada iskale baa la yidhi shirkadii markii aanu weydiinay waxay idhaaheen intoodii badnayd waanu ka haynay oo imika uu ma taqaana xoolacankaasi ba imika nooma joogaan dadkiina aad bay ugu cabanayaan marka iyagiina noomay uma noonmay odhanin kaalee noo maarata xoolaha noo daweeya degmaduna gobolkuna ugu dadaalay inuu soo tayo laba tiim buu mar keenay bishii hore haddana iminkana tiim baa jooga markaa kamay faa'iidaysan dadkii markaa xanuuno yaroo la daweyn karayaana dee way iska jiraan de qaar qoladaasina iyagaa xoolahooga daayacay xoolihii oo cudur lagaga dhacay laba cudur oo midna cabeeb la yidhaahdo midna la yidhaahdo cudurkan sambabka la yidhaahdo markaa xoolihii way naga daateen aniga waxay ka dhintay sacirmaan neefkiinaba dhintay sicii u guray dee reerkuna ku noolaa markaa waxaan u baahannahay in naloo keeno dawooyin tayale oo wax noo qabta oo xooluhu marku cudur naga dhaca dee aan ku mudno markaa waxu qabta dawana waan u weyni sidaa awgeed markaa waxaan hay-adaha caalamiga ka doonanaa inay noo keenaan dawo tayale xaggaadhiga tira imsaa ku dhacay xoolaha aan la garanayn markaa waxa weeyaan xoolahaasi muddo 7 maalmooda xerada kamay dhex xirin 7 kadib iminka way yar kacdaan laakiin waxba cuntadeedu xitaa afka lugaha meel walba way goday dareer badanna way leedahay carabka ilaa gawsaha ilaa intaasi waxaan kuuri wax xanuun aad ayaa ku dhacay lugaha xitaa safan baa ka dilaacay markaa iminka xoolihii sidii way yar dhaamaan oo way rooyin iminka wax badanna way ku tegeen oo adhi iyo looba leh markaa intaasaan kaga baxay asalaamu calaykum waxaa talaale maan anigii qola ayaa marna soo martay kuwaasina waxay kaleen wax kaloo dawo ama hayn ugu dambeyntii maxaad ugu inay dawo tayale ay noo keento waayo maqashi neefkii u dambeeyey way kaan wixii jaqay saaro dhintay kuwii kale waaweynaana wax badan ayaa naga dhintay marka waxaan doonayay si degdeg ay noo soo gaadhaan xamid mise guuleed baadib kolley waasaa nimanka iga horreeyay ay sheegeen xanuunadaasi ay sheegeen oo ah kuwa anaan hore u arki jirin oo nagu cusub waxaan leeyahay xanuunadaas oo kuwa saameeyey ariga iyo looa kuwaas hore iyo magaranasaay oo adimada oo ay ka keli waayaan intaba marka waxaan leeyahay waa in magaranasa horta ay noo yimaadeen tiimamka tallaalka oo kolley intiitaalka ogahay waa noo yimaadeen talaalano way keeneen wayna talaaleen laakiin xanuuno cusub macnaha waa in wasaaradda xanaanada xooluhu ay inamada nagu soo dhiibto dawo taya leh taasaan kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigu waa maxamed maxamuud cabdillaahi bilaala waxaa halka ka sheegayaa in dadka xoolihii ay ka dhammaadeen markaa xanuun la yidhahda cabeeb ayaa ka dilaacay abaasmarka xoolo af kaga dhaca iyo lugaha iyo cidiya ilaha yare maqashina way dhammaadaa markay caanaha shaqaan bay ku dhimanayaan yaa waxaa lagu sii darana waa maqasha yar waxaala wixii wele xoolo ka wadata wax talaala mahesh may wax talaala ma maxaa dowladda soo waxaa lagu baaqayaa in dadka miyiga ee xoolaha wata in talaal la soo gaadho xoolihii loodii iyo adhigii yaa adhigana wax ku dhacay waxa ku dhacaysan sabmom odana ku dhacay cabeebkan ku dhacay kaabiyaanaa kursi kala qaadasayo loona ku dhicin ma jirtay aad iyo aad maxamed axmed awiis warsame oo jooga degmada qabri daaweed oo horihii naga dhacay cabeeb iyo xanuunka lagaa sombab adhigii tiro malaha wax dhintay iyo waxaaqusana xeradii buuxa tiro malaha waxaan u baahanay markaa dowladda caalamka in dawo tayale oo ka helno xoolahaasi aan wax kaga qabanno oo caafimaad xoog uga shaqeeya annagu inta badan warhaynta xoolahu xoog bay noogu liidataa dawada aanu helaa wax kolley wax tayala imaanaan arag anagu caalamku marka inu war dowladdu markaas inu war xooga nooga hayso ayaan doonana ariga inta dhimatay iyaga tiro malah looda ka daran looda waxa dhintay iyga 8 dhowyog tiro malah